dhirtu waa nolosheenna. Waxaa allaha u naxariistee laga hayaa gabyaagii weynaa ee cali afyare la odhan jiray, isaga oo ku soo koobayay kaalinta jiritaanka aadanaha ay dhirtu kaga jirta guud ahaan, gaar ahaanna waxyaabaha soomaalidii reer miyiga ahayd ay ugu filayd. Cali iyo raggii la da'da ahaaba waxay ka soo jeedeen bulsho degaankeeda dhab u tiqiin, iyada oo buugaag iyo jaamacado toona aan aqoontaas ka raacan. Waxay waaye aragnimadu bartay xidhiir adag ee inuu ka dhexeeyo dhirta, dadka, roobka, cimilada, xoolaha la dhaqdo, cidoodka iyo dugaagaba. Meeshii ay dhirtu ku badan tahay roobka ayaa ku bata, meeshii ay ku yar tahayna wuu ku yaraadaa. Halkii ay dhirtu ku yaraato, cimilada ayaa ku xumaata. Dharaartii baa kuleyl aad u daran loogu adkaysan waayaa, habeenkiina gowraha dhinaca dhulka lala dhigi waayo ayaa loogu go'aa. Meeshii ay dhirtu ku yaraato, abaaraha ayaa ku bata, dabadeedna ha la dhaqdo ama duurjoog ha ahaadeene, xoolaha ayaa ku baaba'a, halkii ay ku baaba'aanna dadka ayaa ku silca. Cad iyo caana wixii lagu qabi jiray baa lagu diimaa. Markaas baa yar iyo weyn cudurrada loo wada nuglaadaa, noloshuna intay cidhiidi gasho tarab tarab loo leedaa. Sababahaas dartood soomaalidii hore dhirtu lama fududayn oo inay wax lagama maarmaana ku qabsanaysa mooye, geedka cayaagid isagama goyn jirin weliba midka ay wax dheefka ku ogyihiin. Cimilada oo ay wanaajiyaan kasoo kow, wax badan ayay soomaalidu dhirta ku qabsan jirtay, kulle aniguna ma suurayn karo la'aanteed siday u noolaan kareen. Tusaale ahaan, aqalkii ay ku hoyan jireen iyo wixii hoos yilayba dhirta ayay ka soo jeedeen. Rarada iyo jaadadkeeda kala duwan iyo waxa lagu mariimo, udbaha waaweyn iyo kuwa yaryar, iyo waxa lagu aslo dhigaha, weelasha wax lagu cuno sida xeerada iyo fandaalka, kuwa biyaha sida haanta iyo karaxa, kuwa caanaha lagu maalo ama lagu luso ama lagu dhamo ama lagu dhigto sida haanta iyo haruubka, dhiisha iyo biraha, xargaha sida dawliska iyo dabarka, dhafarka iyo dhagaatiga, qabaalka, gadowga, qulucda, ubada, qudaha, kasha iyo mooyaha, kurta ama kurbinta, looxa iyo anqaasta, usha, masafta, intaas iyo in laga yaabo inay hadda iga maqan tahayba geedaha iyo meyraxdooda ayay ka samaysan jireen. Waxaa kaloo waxyaabihii ay dhirta ka dheefi jireen ka mid ahaa miraha markay aaranka tahay ay bixiso oo ay ku baahi beeri jireen. Weliba qoysaska xoolaha ku filan aan lahayni intay miraha qaarkood xabaashaan oo kaydsadaan bay jiraalada ku soo barbixi jireen. Waxaaba la xusuusan yahay beera idil oo inta colgalay xadhiyaha u madoobeeyey ama bartoodii ay abaari dhaafisay, dabadeedna ku cayntay midihii badnaa ee geedaha ka bixi jiray sida hohobta, midacaska, dafaruurta, mareerka iyo cibta, gumashaaga, lajiidaha, qamboobta, goonka ama gocosada, goosayga, xamurka, bardaha, quulaha, xabkaha iyo qaar kale. Dhinaca kale, dhulka Soomaalida oo guud ahaan cimiladiisu ay kulushahay darteed, maalin weynta dadka iyo xooluhuba geedaha ayay harsan jireen oo harkooda qabow ayay milicda kaga gaban jireen. Geedka hooska lihi wuxuu u ahaa madal iyo xafiis la isugu yimaado oo odayadu ay ku siraan, dadka ishaya ay ugu garnaqaan, hadbana ay ka soo saaraan go'aamada ku lugta leh siyaasadda ay tolka ku maamulayaan, iyo col iyo nabad kuwa la dariska ah waxa kala gudboon. Iyada oo sidaas ayaa waxaa marmar la arki jiray geed weyn oo meel ban ah ku yaal mid kale oo la harsadaana aanu ka agdhoweyn. Kaas harsigiisa ayaa waxaa ku soo tashan jiray hadba ninka sadcaalka ah, kooxda safarka ah, aroorka ceelka ku socda iyo midka ka soo fulay dirkaba. Waxaa haddaba markii waa la joogaba la arki jiray ninnin kibirka iyo isla weynidu ay maantiraan oo geedka sidaas uunka uga wada dhexeeya isagu lihi u sheegta, inta kale iyo xoolahoodana uga dhaaran jiray. Raggaas waxaa laga xusi karaa mataan ciideed oo sheekooyinkiisa la yaabka lahaa aan hadda ka hor halkan idinkaga soo tebiyey. Waxaa isna ka mid ahaa qoruwaa jaamacnin la odhan jiray oo geed la soo wada tamadiyo inta calaamad ku dhigtay suntaale ula baxay. Waxaa kaloo ka mid ahaa cartanboos oo geed dhuura oo harac ah koorihii faraskiisa dusha ka saartay, markaasna inta isku xudumay
dadkii kala ka sheegtay gadaalkii waa ninkii talada eeday ee gabaygiisii kibirka ku saabsanaa uu ismaaciil mire ku soo dari jiray cartan dhuurta kooraha markuu kor ugu laalaayay garaad faaraxdhay iyo karuur kala macaanaayee misna kala kharaaraa dhunkaal kulankii goobeede ragow kibirka waa lagu kufaa kaha la ogaado. sidaan soo sheegay meeriskii ahaa dhirtu waa nolosheenna ee aan barnaamijka ku bilaabay waxaa iska lahaa cali cilmi afyeere oo jeer ka tirsanaa maansayahanadii soomaalida ee qarnigii labaatanaad qaybtii sii dambe kuwii ugu magaca dheeraa wuxuu dhextaal u ahaa geeraar 1977-nadii uu tiriyey kaasoo uu ku soo qaaday qaar ka mida faa'iidooyinka ay dhirtu leedahay inta ay soomaalidu taqaan. wuxuu ku bilaabayaa sida maalinta kulul harkeeda loogu naaloodo gowraha habeenkii siday gaashaan uga noqoto miraha markuu nurku samaado laga cuno iyo jiilaalada siday xooluhu ugu dhacartaan. wuxuu yidhi adigoo dharandhooyo dharaartu ay kululaatayo dafoorkaagi iyo jiidka dhididku uu qulqulaayo dhirtu waa nolosheenna qabow dhuuxa laftaada iyo dhogortaada dilaayiyo dhaxantay kaa celisaayo dhambal aada huwanaysiiyo dhar bay kuu noqotaayo dhirtu waa nolosheenna marna dhuunii la quutiyo dhugoc aadu bislaatiyo miray kuu dhalayaano dhibtu kaaga hadhaayo dhirtu waa nolosheenna dhulkoo roobku ka raago abaar laysku dhammeeyo daameelkoodii iyo xaygu dhimbishii ku qabowday daayinkay bixiyaanba reerku kuu dhacartaayo dhirtu waa nolosheenna. isaga oo weli wax dheefka dhirtu leedahay kolba qaar xusuusanaya ayaa cali cilmi wuxuu intaa ku darayaa sida loogu baxsado marka xoolaha xeryaha looga dhigo ee ood dheer oo aanu uga soo boodi karin dugaaggii cuni lahaa lagaga gudbo. wuxuu haddana ku xusinayaa daawada geedaha qaarkood loogu irkado weelasha qoysku uu ku adeegto ee laga qorto iyo waayada ay roobabku israacaan sida bilicdooda ay indhuhu ugu doogsadaan. wuxuu yidhi dhafka hawdka iyo soolka hadday dheer tahay oodu dhoolo weyne libaax iyo dhurwaagii wax cunaayiyo dhowrtu soo mari mayso oo waa dhis aan laga maarminoo dhirtu waa nolosheenna marna dhuub la xideeyiyo daawo weeye dhabtiiyo adoo dhaawac ku gaaray baad dhaymo soo guratayo irbadda gaalku dhigaayiyo takhtarkaas ka wanaagsanoo dhirtu waa nolosheenna dhoon biyaha lagu qaatiyo dhakalgeed lagu maaliyo xero dhowr lagu sooriyo mooyihii dhararaaye badarka kuu dhambaraayiyo weel dhambaad ka qortaayo dhirtu waa nolosheenna haddii waaye la dhowro oo dhuxushaad u gubtaan iyo laga dhowro jarriinka kolka aad dhugataaba dhaayuhu kuugu farxaano dhirtu waa nolosheenna. ugu dambaystana wuxuu geeraadka ku soo gabagabaynayaa meedisyo dardaaran wax uga eg oo uu inagu dareensiinaayo inaynaan dhirta ku cayaarin tafiirteenna dambana aynaan dhexalsiin dhul aynu lama degaan u rognay iyo gabaadiir. wuxuu kaga baxay dhaxalkeenna dambeeti iyo dhaqaalaha waddankeenna marnayaan lagu dheelin dhirtu waa nolosheenna. dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka yeyduu maanta halkaa ay inoo joogo waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo.